dadka badi waxay is weydiiyaan qofka markuu xanuunsan yahay maxaa suurat alfaatixa loogu aqriyaa. Qur-aanka waa weyn, waa 114 suuro waaye, 30 juz waaye, 6,000 aayada ka badanaa ku jirto. Waay 7 aayo oo ugu horeysa qur-aanka suurat alfaatixa la yiraahaa loogu aqriya su-aal u baahan in laga jawaabo waaye. Jawaabta waxaa waaye nebiga sallallahu calayhi wasalam waqtigiisa waxaa dhacday qiso yaa badan. Saxaabada qaar ka mid ayaa safar galeen, waxay soo mareen xay min alcarab faamilid qabiila meel deganay soo mareen, waxay weydiiyeen marka inay nabadgeliyaan ama marti geliyaan faamilkii. Waxay dhe warna dhaaf waxaydiima siinayne ilaahay wuxuu qadaray faamilkii ninkii ugu weynaa ugaaskoodii aabbahoodii sheekhoodii qofka rati ku magacaaw ninkii ayaa la qaniinay ayagoo ordaaya meel raadinaya nimankii imaada, war mi idiin ku jiraa dad, dhakhtar mi idiin ku jiraa, maxaa idiin daran, aabbaheena la qaniinay. Waxay dhaheen waa idiin daaweyn karnay laakiin with one condition, hal shardiyaan leenahay. Maxay tahay? Waa inaan nasiisan xoolo, because marka hore waa idiin imaanay martigelina idiin weydiisan waana diideen. Hadda laakiin wax bilaash ma jiro, sidaa darteed aabbihiin anaga idiin daaweynayno, idinkana waxaan idiin karabnaa inaa ku akhrisaan, inaa xoolo nasiisaan. Waa ayay dhaheen. Saxaabadu way soo baxeen, ninkii u imaadeen suurat alfaatixa ayay 7 mar ku akhriyeen. Yes, suurat alfaatixa 7 mar ku akhriyeen. Ninkii waxay dhaheen nin xirxirnaa oo xirag laga furo hal mar booday ahaan, bum, waa caafimaaday, xoolo badanay kasoo qaateen. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa isweydiiyey war xoolahan soo qaadeen xalaal mi amse xaraam ma? Horta marka hore waa garan ismiisan weydiinin qur-aanka inuu daawo yahay, laan way ogaayeen wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Saxaabada way ictiqaadsanaayeen, way soo baxeen, waxay dhe xoolahu ma dhawaanay rasuulka mada, yaa rasuul allah, qisaan rabna inaan kuu sheegna. Arrintaasaa nagu dhacday. Rasuulka sala allahu calayhi wasaxaabi wuxuu yihi wamaa yudriika annaha shaafiya, yaa kuu sheegay suuraddan inay daawo tahay? Allahu akbar, yaa kuu sheegay suuraddan inay daawo tahay? Nebiga sallallahu calayhi wasalam xabiibkeenni wuxuu rabay inuu fahamsiiyo waxay qaateenna inay xalaal tahay. Muxuu ku yiri ma taqaana, anigana qaybtayda ii dhiga meel ii dhiga, yacni waxaa 100% xalaal waaye macnihiisa. Suuraddan marka walaalayaal waa suura aad u qiimo badan waaye. Nebiga sallallahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilaahay kumuusan soo dejinin towraad, zabuur, injiil iyo qur-aanka suurad la mid ah suuraddan. Sabc almathani walqur'aan alcadiim, sabc almathani waxay dhaheen waxaa waaye suurat alfaatixa. Ibn Qayyim raximahu llahu tacaala maruu xanuunsaday, kitaabkii zaad almacaad uu ku sheegay, maruu xanuunsaday, wuxuu tegey xajku aaday, biyo zamzam uu soo qaatay, suurat alfaatixa ayuu isku akrinaayay. سورة الفاتحة أيو إلهي سبحانه وتعالى كداوي سورة الفاتحة اسكداوي هدا حنوسين تعاقا يسوق هذا بيها يسوق هذا اسكو أقري سورة الفاتحة تضمر كو أقري سو إلهي سبحانه وتعالى وكو عافنا هدو قف آمل كم دي حنوسين يحي كو أقري سورة الفاتحة إلهي سبحانه وتعالى وكو عافنا سسألوا بها يا خير الله يدين سير. سورة الفاتحة هو سورة دواء مقعد وحاكم إذا شافية، مقعد وحاكم إذا كافية، مقعد وحاكم إذا فاتحة ومقعد بذن إلى ذلك. إلهي سبحانه وتعالى هو سورة وقدرتي إنه قرآن كيسة بقول إيه طبعي أفرت سورة سورة وقب الله بلها إنه قلبه فاتحة معناه ذو فوري تانك سورة الفوري سواي. إلهي سبحانه وتعالى هنا وذي حفظي سورة دان ميل وينها قوة قرنات أهمية ذي ذو حاكو تشيسة كلمة قانا waxaan amrannahay salaad walbo, ma aha salaad walbo, rakcad walbo inaan ku akhrino suurat alfaatixa ugu yaraan maalintii 17 mar inaan akhrisno. Allahu akbar. Suuraddan tawxiid waaye, duco waaye, qaybta koowaad mahadcelin waaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa tiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuxuu ku yihi xamidanii cabdi, iyo doonkii wuu ii mahadceliyey, alraxmaan alraxiim أثنى علي عبدي أدونك يوي أماني مالك يوم الدين مجدني عبدي أدونك يوي دي ولعبدي ما سأل وحي ماشا كدب أدونك يوي دي وليه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مركات الاهد مالك يوم الدين وحال هذا مركات إياك نعبد وإياك نستعين وحال هذا إلهي وأذيق أمبان نو شرك
أديق أمبان إله كعابدا وإياك نستعين أديق أمبانة كتلو كعاونا ويديسنا عاونات كويديسنا هذا بيني وبين عبد الله إلهي أمرك إله كو جواب أمرك سورة الفاتحة قرأت هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل مرك محل هذا اهدنا الصراط المستقيم إلهي نوهنوني صراط المستقيم صراط كمستقيم صراط مستقيم كواته وصراط كأنبياء واهية صراط كأنبياء واهية صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم يا واي من النبيين والصديقين والشهداء غير المغضوب عليهم ولا الضالين وحاني إلى لسا ددك أو عروتي وضضوذا إلهي وإلى إلهي آمين على هذا المركب سورة والسكو داوية سورة شافي واي كافي سورة حفدي كد ذا مروا البق خير الله كسي جزاكم الله خير بارك الله فيكم سورة باسم من سورة كراجرة ما هي سورة كربانة راجرة لكن سورة واقو باللون وحكة بيانا ما هو سورة إيسو قد بتونا جزاكم الله خير بارك الله فيكم كفاء إيسو رالها كان نوسي قد بي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.